Waka wakani, watankisimo, waseni bende, farhalo wakare. Waka wakani, watankisimo, waseni bende, farhalo wakare. iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiyada qaranka ayaa taageerayaasha isbitaal doonka xisbiga mucaaradka ee wadan iyo magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyr Gaabo waxay cududooda taageereeyay la barbar taagan yihiin musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ku muujiyay beerta xurriyadda ee magaalada Ceyr Gaabo waxana kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbigaasi oo ku jeenay qaran astaanta calanka xisbiga wadan aroornimadii hore ee saaka kasoo xadiray fagaaraha beertaasi mas'uuliyiinta xisbigooda ee kala duwan dardaarankoodii ugu dambeeyay u sii dhageystaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed jaama xasan daade iyo gudoomiyaha gudida kampeynka xisbigaasi maxamed maxamuud hirdi iyo weliba sidoo kale xubno tiro badan oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa fagaaraha beerta xurriyadda kala hadlay taageerayaasha xisbigaasi shacabka soomaaliland ha maqleen meel kastay joogaan hadday doonayaan nabad iyo wadaninimo iyo midnimo iyo barwaaqo wadani ha doorteen hadday doonayaan dagaal sokeeye iyo xabad iyo qax iyo meel kastoo loo kala qaxo kulmiya ha doorteen xabad buu sitaaye waxaan kaloo idin sheegayaa 13-ka Noofambar waa maalintii guusha aynu dhalin lahayn waa maalintaynu ka runsheegi lahayn kelmaddii ahayd bedeluu kelmaddii ahayd bedeluu waa maalintaynu ka runsheegi lahayn qof walba waxa laga rabaa inuu kaarkiisa rajisto kaarku maanta oo keliya maaha maanta waxaynu ugu hilinaynaa cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi waxaa inoo ballanaa inaynu ka dhamayno kelmaddii bedeluu sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira qurbajoog siyaasiyiin madax dhaqameed xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo badan kuwaasi oo taageerayaasha ku buuriyey in ay codkooda ku hubsadaan xisbiga wadani gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani waraaqaha calaamadooda ha laga fiirsado qof walba uu fiirso qof walba uu fiirso calaamadaha waxa nagu yeel ilaa u dhaasa dadkeeda waxa nagu yeel
بدنا عقل سينا اليوم وكتاب قرانا قاعد الروس صار اليوم وما هذا كملة أيام الشيخ وعوا عصرينا يا إلى ميسان كعسنتك ناس أو قدر بدلوه إن شاء الله ولا بعشا النهاري صدحي طبعا كنوفمبر نكوب صنو اسبدلك هي حسب المعارضة وطني كل مية واحد وضع صفشل معها كل مية فشلوه كل مية فشلوه بدلوه كورنيل كبير ليسن هدعه مشاهي كبير ليسن هدعه شعبك هم يدوين رجال هدونتين رجال وطني أسيك استبع توه حمان تحسب جو وداني شو جبه جبيجي أولو ليه يحسب يدا قرن أود وده يتاجر ياش الجبلة ضدلك عيكها يستانكو موتين يين السعوني ييكوب يلا باتنك عشوا حسب جي عدليا اعتراف كخرم حسب دولة نمو سعيد لها وعدي وطني وطني عبد الرحمن احمد السريستار تي في مقاله عرقابه.